deegaano ka tirsan gobolka Jubada Hoose waxaa muddooyinkii dambe ka socday howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Taliyaha guutada labaad ee ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubaland R Sheikh Cali oo ka hadlayay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Jubaland ayaa sheegay in deegaanadaasi laga sameyn doono howlgallo xoogan oo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana sidoo kale uu baaq u jeediyay waalidiinta dhalay caruurta ka barbar dagaalanta Al-Shabaab, isagoo sheegay in xilligan la joogo sida hadalka uu u yiri xilligii deegaanada gobolada Jubooyinka laga saari lahaa Al-Shabaab. maalmahan waxaa ka socday howlo lagu burburinayo argagixisada caalamiga ah, taasoo maxay fariisimo fara badan oo leeyihiin ay lahaayeen maalmahan la burburiyey. dalka wuxuu u jeestay dagaal, waxaan rabnaa qawaariista jaanis ba haystaan maanta ay kaga faa'iidaysan karaan dhalinyaro la qalday inay maxay deegaankoodii iyo dalkoodii dib ugu soo laabtaan. waxaan leeyahay shacabka Jubaland, ha loo diyaar garoobo, nimankan waqtigooda uu dhammaaday, waqti yar baa u haray, waqti yar maxay ahayd in loo diyaar garoobo sidaan isku dhaafin lahayn, waynu ugu dhaafi lahaayeen. howlgallada ka jiro deegaanka maalmahan run ahaantii ciidamada Jubaland guulo la taaban karo ayay maxay maalmahan soo hoyiyeen. habeenii maalinle waxaa loo taagan yahay maxay ahayd in cadowgaas dalka laga saaro, shacabkana ciidamada ay daba taagnaadaan, sida hadda gabdhaha ay u wadaan qalabka oo kale loo daba taagnaadaan, la dhiirigeliyo ayaa looga baahan yahay. waana ka guulaysan doonaa insha allahu tacaala. waqtigooda dhammaaday, waxaana u sheegaynaa hooyooyinka iyo waalidiinta dhalay ilmaha yarkoo la qalday inay la hadlaan, yaanse haystaan maanta kaga faa'iidaystaan. intaanan howlgallada hadda aynan wejigi labaad way bilaabmayaan, kuldhow intay bilaabmeen inay kaga faa'iidaystaan oo ilmahooda soo gacan soo qabsadaan, soo xaraystaan wixii deegaankan ka raacay. taasna maxay ahayd waa baraarujin, waalidiin aan baraarujinayno, waxaana loo diyaar garoobo insha allahu tacaala. howlgalladan madaxweyneyaasha ay ku dhawaaqeen, madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo madaxweyne axmed maxamed islaam ay ku dhawaaqeen, waa inaan u diyaar garownaa shacab iyo ciidan aan loo kala harin oo gacmaha isqabsanno oo nimankan isdhaaf. hadalka ka soo baxay taliyaha guutada labaad ee ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubaland ayaa ku soo aadaya xilli saacadii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Jubada Hoose, howlgallo ay ka sameeyeen ciidamada militariga dowladda federaalka, gaar ahaan ciidanka kumandooska danab xubno ka tirsan Al-Shabaab ku beegsaday deegaanka Beerxaani oo ka tirsan gobolka Jubada Hoose. deegaanada gobolada Jubooyinka ayaa waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana mas-uuliyiinta iyo saraakiisha dowlad goboleedka Jubaland ay ku dhawaaqeen in uu bilaaban doono howlgal xoogan oo ka dhan ah Al-Shabaab.